hogaamiyahan laga daba hadlinaya Iran Ayatollah Ali Khamenei ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu soo dhigay qoraal iyo sawir oo muuqda mid ku baaqaya in la weeraro madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Donald Trump si loogu argudo dilkii sanadkii hore Mareykanku ay u geysteen taliyihii ugu sarreeyay militariga Iran General Qasim Soleimani. Sawir la soo dhigay boggiisa rasmiga ayaa waxa uu muujinayaa madaxweynihii hore ee Mareykanka oo golof ciyaaraya xilli la arkayay hooska wax u eg diyaarad dagaal ah ama diyaarad weyn oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano oo dushiisa hoganeysa. Sawirkaasi ayaa ciwaan looga dhigay argudasho waa mid meel ool ah ama waa mid la hubo. Shirkadda Twitter ayaa waxay xirtay ciwaan yar oo dad badani haysan ku taxnayn oo markii ugu horreysay lagu daabacay sawirkaasi. Haweeney afhayeen u ahaa shirkadda Twitter ayaa waxa ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters iyadoo la hadlaysay in ciwaankaasi @Khamenei City uu yahay mid been abuura isla markaana uu ku xadgudbayay nidaamka iyo siyaasadda shirkadda Twitter. Si kastaba ha ahaatee, qoraalka ku lifaaqan sawirkaasi oo ku qoran luqadda Faarisiga ayaa waxaa sidoo kaleeto dib loogu faafiyey. Ciwaanka rasmiga ah ee Ayatollah Ali Khamenei uu ku leeyahay barta Twitter-ka oo ay ku xiran yihiin in ka badan 300 oo kun oo qof, balse markii dambe ayaa la tiray oo laga saaray boggaasi Twitter-ka ee Khamenei. Qoraalkaasi oo ku qornaa luqadda Faarisiga ayaa erayga argudasho waxaa lagu qoray far guduud ama casaana, waxaana qoraalka intiisa kale uu leeyahay dilkii Suleymaani iyo ciddii amarkaasi bixisayba waa in la ciqaabaa. Qoraalkaasi iyo sawirka ku lifaaqan ee lasoo dhigay bogga rasmiga ah ee Ayatollah Ali Khamenei ayaa waxa uu soo xiganayay hadal uu jeediyey 16-kii bisha December, kaah oo mar kale wacad ku marayay in Suleymaani loo argudo waqti kasta oo ay noqotaba. Shirkadda Twitter-ka ayaa lagu booriyay in ay wax ka qabato hanjabaadahaasi kadib markii dhowr qof oo isticmaala barta Twitter-ka ay shirkadda ku dhaliileen in ay Trump ka xirtay bartiisi Twitter-ka balse aysan xirin mid ah Ayatollah Ali Khamenei. Shirkadda Twitter ayaa horaantii bishan waxa ay xirtay ciwaankii Trump ee dadka badani ay ku taxnaayeen kadib markii uu daabacay qoraallo loo arkayay in ay dhiirigelinayeen rabshadihii hareeyay dhismaha aqalka Kongareeska waddanka Mareykanka. General Suleimani ayaa dowladda Iran u fududeeyay xoojinta xogaha xagjirka ah ee Iran taageersan, waxa uuna ballaariyay saameynta militari ee Iran ay ku leedahay waddamada Ciraaq iyo Suuriya oo xilligan ay ku xoogan yihiin maleeshiyada Shiica oo ka marqaata Iran. Iran waxay sidoo kaleeto abaabushay kooxo dowladda Suuriya gacan ka siiya la dagaalanka kooxaha fallaagada ee muddada dheer qaybta ka ahaa colaadda sokeeye ee dalka Suuriya ka oogan. Trump ayaa dilka Suleimani kadib waxa uu sheegay in General Suleimani uu si toos ah iyo si dadbanba uu mas-uul uga ahaa dhimashada malaayiin qof oo meelo kala duwan oo Bariga Dhexe lagu waxyeeleeyay. Iran ayaa dilkiisa uga falcelisay gantaallo fara badan oo ay ku duqaysay xarun ay leeyihiin ciidamada cirka ee waddanka Ciraaq oo ay degan yihiin ciidamada Mareykanka, waxayna ka digtay weerarro kale iyada oo Ayatollah Ali Khamenei uu xilligaasi sheegay in argudasho ba'an ay sugayso dambiilayaasha sidii uu hadalka u dhigay. Shirkadda Twitter ayaa horaantii bishan mamnuucday qoraal uu Ayatollah Ali Khamenei soo dhigay boggiisa, kaasi uu sheegayay in tallaalka cudurka coronavirus ee ay sameeyeen waddamada UK iyo Mareykanka ay yihiin kuwo aan la aamini karin. Xisadda u dhaxaysa Iran iyo Mareykanka ayaa si weyn cirka isugu shareertay tan iyo markii uu Donald Trump ka laabtay heshiiskii 2015-kii ay wada gaareen waddanka Mareykanka iyo dowladaha reer Yurub, kaasi oo sheegayay in Iran cunaqabataynta laga fudaydiyo, sidoo kaletana Iran ay joojiso bacriminta hubka wax gumaada oo ay marar badan sheegtay in ay hubkaasi haysato. Sidoo kale to khilaafka labadan dowladood u dhaxay ayaa si xoogaystay markii dowladda Mareykanku ay sheegatay in ay ka dambeysay dilkii General Qasim Soleimani
oo ahaa hoggaanka labaad ee ugu sarreeya waddanka Iran isagoo ka sarreeyay tan iyo madaxweynaha waddankaasi Xasan Ruuxani kali aan ka amar qaadan jiray hoggaamiyaha ruuxiga ee Iran Ayatollah Ali Khamenei waxa sidoo kale too xiisada bariga dhexe iyo dagaalka u dhaxeeya wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Israa'iil oo iskaashanaya iyo Iran si xoojiyay kadib markii la dilay ninkii ugu sarreeyay hubka nukleerka ee wadanka Iran taasi oo dawladda Iran ay ku toonsan tahay in ay dileen dad Israa'iiliyiin ah ama dad Israa'iil ka amar qaata oo gudaha Iran ku sugan waana mid xiisada xilligan ka dhex taagan wadamada bariga dhexe gaar ahaan Iran iyo wadamada ay reer galbeedku taageeraan ay cirka isugu shareertay